dhuhur wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada warka dhuhur ee idaacadda kulmiye qodobada maantana waxaa ka mid ah dagaalamayaasha al-shabaab oo weerar qaraxiyo ee dagaal toos ah ku qaaday saldhiga ciidamada Jubbaland ku leeyihiin jasiirada Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo raisul wasaare Roble ka dalbaday in uu ka hadlo dilka Ikraan Tahliil oo ay shaacisay hay'adda NISA iskahorimaad u dhexeeya ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kooxda macaawisleyda oo maanta ka dhacay deegaanka Jasiira ee Muqdisho kulamadii ugu dambeeyey ee looga hadlayo doorashada aqalka sare oo ka socda magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe Aamin Soomo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya siisay tababar ku aadan amniga doorashooyinka Barakac hor leh oo ka bilowday deegaan ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda Galmudug dagaal culus oo ka soconaya waqooyi bari caasimadda wadanka Afghanistan ee Kabul iyo warar qasaare geystay oo lagu qaaday goob ganacsi oo ku taala wadanka New Zealand warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baad rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba duhur wanaagsan mar kale dhageystayaal waa jimco ee taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha 9aad sanadka 2022 intii aad maqasheen qodobadii warkeena duhur ugu waaweynay ahaayeen u diyaar garowba qodobadaasi oo faahfaahsan Muliid Xaj Cabdi iyo Mariam Cabdulla Xasan ayaa idin waramaya Cali Ibrahim Cabdullaahina waa uu soo saaray warkeena duhur ee ku soo dhawaada warkii aad maqasheen oo faahfaahsan Hayna ku bilaawnay siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ka dalbaday inuu ka hadlo dilka Allah oo naxariistay Ikraan Tahliil Faarax oo ay xalay shaacisay hay'adda NISA Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan haya dood adag ayaa wali ka taagan siyaabo kala duwan waa looga hadlay qoraalkii ka soo baxay hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA taas oo qusaysay kiiska Ikraan Tahliil NISA ayaa sheegtay in Ikraan Tahliil oo la weesanay muddo 3 bilood ah ay dilin kooxda Al-Shabaab kadib markii kooxdaasi ay af duubteen intaas kadib siyaasiin iyo ehelada gabadhaas ayaa ka hadlay macquul ahaanshaha warka ka soo baxay NISA qaarkood ayaa ku eedeeyay sirdoonka Soomaaliya oo wax badan ka amusnaa kiiskan iyo sida ay kaga jawaabeen weydiimo badan oo NISA ku socday kuwaas oo qusiyay Ikraan Tahliil oo ahayd sargaal ka tirsan NISA Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gudoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in guddi madax bannaan loo saaray kiiskan isaga oo ra'iisul wasaaraha ugu baaqay in arrintaasi uu tallaabo ka qaado waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaasinta Maxamed Xuseen Roble oo asagu aan hore uga tirsanayn rejiimka haddana u haysta awood sharci mid akhlaaqeed iyo mid dowladeed intaba inuu tallaabo ka qaado arrintaas si loo badbaadiyo dhowr arrimood oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada midda ugu horeysa ay tahay dadku inay sharci gacantooda ku qaataan maadaama sharcigii aan la dhowrayn waxaa ka dhalanaya dadku inay ayaga sharciga gacantooda ku qaataan labo inuu hay-addan sumcadda baashay ee kalsoonidii aaminaadii dadka weysay sabab ugu wacan ay tahay hoggaankeeda in inta asaga ku xiran ee la shaqaysa dhibaatada ay tahay inuu ka wareejiyo waa arrin degdeg ah oo urgenti ah oo arrin waajib qaran iyo mid akhlaaqi ah in uu hay-addan si dadku ay kalsooni ugu qabaan oo aaminaadeeda loo soo celiyo hoggaankeeda inuu bedelo saddex inuu arrintan baaritaan ka sameeyo madax bannaan oo dad ka tirsan xilaalinta iyo dad ka tirsan dadka khubarada ah ee ka shaqeeya hay-adda ee ku takhasusay dambi baarista oo ka tirsan CID oo hore iyo dadkii ka soo shaqeeyay guddi madax bannaan oo lagu kalsoon yahay oo asaga toos u hoostaga oo xaqiiqda ka mid gaar arrintan in la keeno tallaabo laga qaado lagu qaado natiijadii ay ayagu ay keenaan runtii maanta Soomaaliya asaga eegaysa inuu cabsado maha waa taariikh waxaa qornaya waxa guntamayana waa taariikh oo ku badbaadinaya magaca sumcadda dadnimada iyo dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed dhinaca kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad oo la hadashay idaacadda kulmiye ayaa waxba kama jiraan ka dhigtay hadalkii ka soo baxay NISA iyada oo la sheegtay in gabadheeda aysan dirin kooxda Al-Shabaab wax ka jiro malaha been sal iyo raadoona lahayn waa gabadhii laga qaaday xarunta nabadgelyada sirdoonka qaranka ilinkiisa guri ku yaala degeneed laga qaaday ayagana bad qabaan ayadiina waa la qaado qoladaasa aadanaleeya halka jiro malaha
شباب بريو كيا جبلات وانا كهني دونان او ويبينين دونان وانا هري وفهمين حتى لو كهني دونان وحتى جيرو ملاها حتى يربا جبلي دي جيدي ني بنيستان اما هري وديلين والله ماذا بدك هي مدك مال وما دافت فادي ياسين هي حلفدي عندك كدب انت الله ولا قادر لغو اما هري لو قادر والله ماذا وحتى جيرو ملاها بدي دمال امان هي دقنيت شباب مدلين شقلكم ملاها marka waxa way waa baran aan meel ay ku ogihiin ayaga leh hal dhaxweydii gudahooda haday cadaalad jirto ama xuquuq bil aan jirto ama waxba dadka arxan u gala ay jiraan adeeyeen gabadheedii ma jirto al shabaab shaqada kuma laa bariyay ka yihiin gabadheedii dafama dafin gariga saaday waa gaariga kulana jiis darawalka kulana jiis aa qaaday kulana jiis ifaad yasiinana noogay gabadhaas kaliya ku xigeenkii hore ee la saacad salaam guuleed oo wareysiisay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in aan lagu kalsoonaan karin warka ka soo baxay nisa waa sida uu hadalkiisa ku sheegay maya lagu kalsoonaan karo sababtoo ah hooyadii hadda maqlaysay waxay tiri markii gabadheeda la hadlay oo baxday ugu dambeysay waxay ugu tiri kala yiraahay waxa meesha laga qaaday oo CCTV kamarad ay qabatay oo aan qof xataa qof yadda nabad sugudda u socda maahane aan qof kala marin oo qof boolis ah yani waxaa mari kara qof oo qeyri senior ah oo qof kasta ahayn walaal wasiir inuu mari karo hadda wasiirada qaarkood aan loo ogoleen meel marka labada dhinac ka xidhan waxay la mid tahay waxay la mid tahay hadaan kuu soo gaabiyo ayadoo la yiraahdo gabadhii hay-adda nabad sugudda xarunteeda habar qadiinjo dabaqa koobaad ayaa shabaab gabadhii ka qafaasheen taasi lamid tahay waxay uga badalan taa mare taasuna maahan wax maana ku fadhiyo waxa uu keliya marka reboorka laga helay waxa weye gabadhii inay dhimatay iyo la ogyihiin inay dhimatay waxa kaloo dhanna sidoodii ugu taagnaa doona laakiin inay faamilku isku dayaan inay faylkii gabadhaas xog kasta ha yaraato ha badnaato ibana ugu yiri ablaa ugu tiri waxaan maqlay waxaan u malaynaa waxaan ka shakiyey waxaan tuhunsanahay waxasoo dhan waa xog kulligood waa xog waxaas inay daytadaas inay aruuriyaan qaamilkeedu faylkii hadday maxkamadii geeyeen maxkamadda la geeyo oo la xareeyo gabadhaas inay maaragtay dadka tuhunka loo qabo cadaaladana la sugo waqti cadaalada shaqaynayso oo aan nimanka maanta waddanka joogay gabadhaas gacanteeda ku maqan tahay lala xisaabtami karo sidaasaan ku tali lahaa 26kii bishii Juun ee sanadkan ayaa cid ugu wardambeysay Grand Talil ka hor inta aysan nisa qoraal ka soo saarin xalay kiiska gabadhan idaacadda v o da oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa baahisay in Grand Talil ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab kuwaas oo cid markii ugu wardambeysay ku hayay deegaanka Dhowley ee gobolka Jubbada Hoose cilmi salaad waad mahadsan tahay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxay ku qaadeen saldhig ay ciidamada daraawiishta Jubbaland ku leeyihiin jasiiradda Gudha ee gobolka Jubbada Hoose goob joogayaal ayaa keenay u sheegay inay maqlayaan dhawaaqa hubka ay isku adeegsanayaan Al-Shabaab iyo kuwa Jubbaland inkastoo aysan xaqiijin karin qasaraha ka dhashay halkaas wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen saldhigga ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaankaas dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in saaka Al-Shabaab ay madaafiic ka dhex tuurayeen saldhigga ay la wareegeen ee ku yaala jasiiradda Gudha Al-Shabaab ayaa ayaguna waxay sheegteen la wareegida saldhiggan dhanka kale maamulka Jubbaland ilaa iyo haatan kama aysan hadlin sheegashada Al-Shabaab ee la xiriirta inay gacanta ku hayaan saldhiggoodii jasiiradda Gudha ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose iska horimaad u dhexeeyay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo koox macawis leh ah ayaa maanta ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho wararka aan ka helayno ayaa sheegaya in halkaas uu iska horimaad ku dhexmaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo koox macawis leh oo dadka deegaanka ah hubaysan dagaalkan oo socday daqiiqado ayaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac iyadoo dhimashada ay tahay inta la xaqiijiyay laba ruux halka dhaawacan oo intaa ka badan yahay gudoomiye hore deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho Xuseen Jilcu Maxamuud oo keen in la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalka ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo kooxda dadka deegaanka ku dhexmaray halkaasi gudoomiye Jilcu ayaa tilmaamay in dagaalkaasi uu ka dambeeyay kadib markii labada dhinac uu soo kala dhexgalay kala shaki isagoo xusay in hadda xaaladu ay tahay mid degan ciidamadiina la kala qaaday
dagaal saaka iyo oo qorsheysnayno ciidamada madaniga deegaanka iyo ciidamada puliiska isku dhacayha shaqadaas laba qof ku dhintay haddana deegaanka waa nabdoon yahay wax dhibaataas ma jiraan si kala shakii u dhacay ee hadda dagaal la isku qaaday laba ayaa ku dhintay dhaawacyo way jiraan oo labada dhinac ah wax kale hadda dhibaataa ma jiraan hadda maamulkii waxaa kala galay iyo ciidamadii puliiska qaar ka mid ah waana la soo kala qaaday xaaladda hadda way degan tahay markii la saamay oo yacni waxa badda isku jira iyo la saamayna ciidamadii waa la kala qaaday hadda wax oo dhibaataa oo kalaa ma jiraan kala shaki unbuu ahaayee wax kalaa ma ahayn deegaanka jasiira ee dowleedka muqdisho ayaa ka dhacay iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo koox xubaysan oo dadka deegaanka ah waxaana ka dhasha khasaare lixaad leh oo soo gaara dadka shacabka ah oo markaasi lagu dul dagaalamo kulamadii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare ayaa waxa ay ka socotaa magaalada jowhar ee maamulka hirshabeelle bashiir cali daahir ayaa inoo soo waramay kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa ah mid looga hadlayo arrimaha doorashooyinka aqalka sare oo haatan la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle kulamo gaargaar ayaa ka socda magaalada jowhar taasoo ay yeelanayaan musharaxiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle oo dooranayo musharaxiinta aqalka sare ee haatan isu soo taagay inay u loolamaan kuraasta aqalka sare cali cismaan ibraahim cali ciile oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa ka hadlay qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada aqalka sare xagga maamulkeeda sidoo kale guddiga baarlamaanka ee doorashooyinka si habsami ayuu u shaqaynayaa waa maamul diyada shaqada kule iyo baarlamaanka dhammaan ay iswaafaqsan yihiin kana midaysan yihiin inay horumariyaan muxuu ahay dalkooda iyo dadkooda una cadaalad helaan cid kasta oo muxuu ahaye xaquuq kule hirshabeelle haddii ay kuwa doorashooyin kuraasta ka rabo iyo muxuu ahaye iyo kuwa kaleba marka sidaas darteed ayayna ugu imaan karin konfalagsi iyo kalsooni darahaba yaraad aniga ma rabo inaan idhaahdo waqti hebel iyo waqti hebel laakiin insha allah isbuuca fooda nagu soo hayo gudihiisa waxaa rajaynaynaa insha allah haddii aysa wax kala dhicin in ay maaragtay aanu ka farxalan doono muxuu ahaye doorashada ee 8 kursi ee taalla ee dowlad goboleedka hirshabeelle ee caasimada haddii allah raalli ka noqdo insha allah maalintii shalay ayeed markii madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe uu sheegay in kuraasta qaarkood ay u xirneen shakhsiyaad gaar ah balse oo wada tartami doono ciddii kusoo baxdo liiska musharaxiinta u tartamayo golaha aqalka sare ee dowlad goboleedka hirshabeelle bashiir cali daahir raadiyo kulmiye jowhar amisom ayaa saraakiil ka tirsan booliska soomaaliya siisay tababar ku aadan amniga doorashooyinka dalka cabdiraxmaan sheekh xasan ayaa faahfaahinaya howlgalka midowda afrika ee soomaaliya amisom ayaa sheegay in 72 sargaal oo ka tirsan booliiska soomaaliya ay dhammaysteen tababar 5 maalmood soconaya kaasi oo ku saabsanaa sugidda amniga doorashooyinka socda tababarka oo la siinayay saraakiil ka socda booliiska dowladda federaalka iyo laba dowlad goboleed oo kala ah puntland iyo galmudug ayaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka doorka iyo waajibaadka taliyayaasha ciidamada amniga ee doorashooyinka maaraynta nidaamka dadweynaha iyo sidoo kale tilmaamo laga bixiyey amniga doorashooyinka wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee soomaaliya farxaan cali axmed oo ka hadlay munaasabadda gunaanadka tababarkan ayaa sheegay in saraakiishan awooddooda uu sare u qaadi doono tababarkan islamarkaana ay xoojiyeen aqoontooda ku aadan diyaarinta qorsheynta iyo fulinta howlgallada amniga inta lagu guda jiro doorashooyinka waxaan ku jirnaa xilli doorasho ammaanka aad ayuu muhiim u yahay iyo hanaanka dimuqraadiyadda wadashaqaynta saraakiisha booliiska soomaaliya iyo amisom waxa uu xaqiijin doonaa inaan helno doorasho lagu kalsoonaan karo ammaan ah oo xalaal ah ayuu yidhi cali la taliyaha maaraynta istaraatiijiyadda ee amisom master rikuuto ayaa sheegay in ciidamada booliiska soomaaliyeed ay hogaamin doonaan sugidda amniga goobaha doorashooyinka iyo saraakiisha doorashada iyo weliba ergada halka doorka amisom uu yahay inay taageero siiyaan ciidamada booliiska doorashada soomaaliya ayaa bilaabatay iyadoo maamulada qaar ay doorteen xildhibaanada aqalka sare waxaana dhowaan la filayaa in la soo doorto xildhibaanada golaha shacabka barakac horleh ayaa waxa uu ka bilowday deegaano ka tirsan koonfurta gobolka mudug sidoo kale halkaas waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii milatari inta warkan xasan axmed maxamed ayaa ka waramay
degana dhowra oo ka tirsan koonfurta gobolka midig waxa maanta ka socday barakac ay sameeyaan dadka shacabka ay ku noolaa deegaanadaasi kadib markii ay ka habiga saareen ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya oo gar military ka yimid darawish degmiyo iyo ciidamada sida gaarka u tababarnay ee maamulka Puntland kuwaas oo ku sasiqaya degana dhowra oo ay ku sameeyeen xubnaha tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada uu ka socday barakac ay sameeyaan dadka shacabka ay ka tirsan koonfurta gobolka midig waxa qayb ka deegaanka Hareere Dheere iyo deegaanka Qeyacad ee gobolka midig halkaas oo dib loo wareegay xubnaha tirsan dagaalamayaasha ya shaal shabab waxaan barakacnu imaaday kadib markii ciidamada isgarabsanay ka habay saaran deegaankaasi isla markaasna ay ku sii siqeen deegaan badan oo ka tirsan goofurta gobolka midow ayna ku sugnayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha shaal shabab dadka barakaca sameenaya ayaa ka cabsi qaba in waxyeelo ka soo gaarto isku dhacay dhaxmara ciidamada amniga dawladda federaalka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha shaal shabab iyo sidoo kale qaraxyada dagaalamayaasha shaal shabab ay ku xireen deegaan dhowr ah oo ka tirsan goofurta gobolka midow ayna ka bixeen isla markaasna aadeen dhanka degmada xar dheer ee gobolka midow qaar ka mid ah dadka barakac ayaa warbaahinta u sheegay in dhibaato dhanka nolosha ay soo wajahday badi dadka barakac deegaan badan oo ka tirsan goofurta gobolka midow isla markaasna durufa dhanka nolosha ay ku wajahayaan baadiyaha deegaanada ay ka barakaceen ciidamada amniga dawladda federaalka ku darawshay gelmada milishiyada dadka deegaanka oo gar military ka helaya kuwa sida gaarka u tababaran ee BSF ee ka tirsan maamulka Puntland ayaa dhaqaaqay ciidan waxay ka wadaan deegaan hoostaga deegaanka wasiilka gobolka midow waxayna hadda ka habay ku hayaan deegaanka Qeyacad ee gobolka midow halkaas oo qayb ka ah deegaanada dib ugu wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada amniga dawladda federaalka waxaana la filayaa in dhaqaaqaasi ay ku sii socdaan deegaan badan oo ka tirsan goofurta gobolka midow ayna ku sugnayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab Xasan Maxamed Maxamed Reed Kulumbi Cadaad wili waxaad la socotaan wararka idaacadda Kulmiye markana caalamka warshadda isbuunyada Dubai kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kugu baxayso hayno ku bilownay dagaal culus ayaa waxaa la sheegayaa inuu dhaxmarayo xogaga Taliban iyo maleeshiyaadka iska caabinta dooxada Bashir ee dalka Afghanistan Talibanku waxay sheegeen in la wareegayaan deegaano hor leh qasaara culusna ay gaarsiin doonaan kooxda iska caabinta ee marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan NRF balse kooxda NRF ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku hayaan marinada laga galo dooxada Taliban waxay sheegeen waa Taliban ay ka dir doonaan boqolaal askari Bashir ayaa ah gobolka kaliya ee aan wali gacanta u gelin kooxda Taliban waxaana la rumaysan yahay in boqolaal dagaalamay halkaas ku sugan yihiin kooxaha iska caabinta waxaa ku jira madaxweyne ku xigeenkii hore ee Afghanistan Amrullah Saleh ciidamada hore uga soo tirsanaa militaryga Afghanistan iyo maleeshiyaad maxalli ah iyo sidoo kale koox hoggaamiyeyaal Taliban ayaa waxay hore u sheegtay inay wada hadal kula wareegi doonto dooxadani balse waxay sidoo kale sheegtay in aysan meesha ka saari doonin suurtagalnimada ah in dagaal halkaas uu ka dhaco ugu dambeyn nin naftihaliga ahaa ayaa weerar ku qaaday goob ganacsi oo ku taala waddanka New Zealand maanta oo Jimcaha sida ay ku warameen warbaahinta dalkaasi ugu yaraan lix qof ayaa ku dhaawacmay kadib weerar loo adeegsaday tooray oo ka dhacay dukaan weyn oo ku yaalla magaalada Auckland ee dalka New Zealand ka hor inta aysan booliisku toogan qofkaasi dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha waddanka New Zealand Jacinda Ardern ayaa weerarkaasi ku sheegtay mid dalkeeda ay ku soo qaadeen ururka Daacish waxayna hadalkeeda intaasi ku dartay in saddex ka mid ah dadka dhaawaca qaba ay yihiin kuwo aad u daran Marian guud ahaan intaa waxaa ku dhan warkii duhu aad kala socoteen raadiyo kulmiye nabadgelyo